السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أصحابتي قاليقة اسكو سو نقد وناكسن وقبدي لما ديق عانود إيو مركلاتو maanta asxaabay videogeena wuxuu ku saabsan yahay sida hore noo warbartay channelkeena waa family care skin care iyo hair care ayaantan gurjoogta iska noqda marka skinkii iyo xoogaa dib uga dhacay laakiin insha Allah dib ayaa u bilaabi doonaa laakiin wali waxaan ku guda jirnaa family-geena ee falaqaynta qoyska asxaabay marka maanta waxaan rabaa inaan arrin yar oo social media ayaanta ka socoto inaan ka dabangeeyo xanka fareshka marka haddii aan nagu cusubtaa fadlan subscribe taan naga hilmaamin adigana free ku tahay maandeeqna dhiirigelin ayay u tahay haddaa hore noola joogtana like iyo share waa xaqiina sida hore oo la socoteenbo ayaantan waxa social media ka socdo waxyaabo lagu fasahaadinayo jiilka yani jiilka yani anaga already waqtigeena waa la soo dhaafay jiilka yani jiilka yar yar kaayo hadda soo koraya ayay waxaan waxay u tahay wax fasahaada marka gabar ayaa baraha bulshada intay soo istaagto ayay waxay leedahay nin hebel ama shiq hebel ayaa uur ii yeelay welibana meher la'aana marka taasi waxay ku tusaysaa inuu xishoodkii dumarka waxyaabihii laga xishoo jiray inay ayaantaa dumarkii ku faanayaan goormee gabar waaba dhacdayba ama caan ha lagu raasho ama ilaahay kuma darnaadee qof inaa ku dhaleecaysid ha lagu raasho goormey gabar social media iska daayay goormey xataa saaxiibteed ama ehelkeeda ay la sheergareyn jirtay dambi ay gashay waxaan xasuustaa gabdhaheena wadankeena ku nool marka ay arrimahaas qaladkaas ay ka dhacaan ama cunug meher la'aan ay calooshiisa galo ayadoo hooyo waa naxariis badan tahay saa oo la socono ayadoo hooyaa ayay waxay sameynaysaa cunuga markay dhasho kuwa dariiqa uga soo taga war kuwa xataa dila ma ahan inay hooyadaas arxan laabo tahay waxay ka cabsanaysaa dhibka soo gaaraya iyo samaxada soo gaaraysa ayay cunugeeda dhibaato ugu geysanaysaa ayadoo laba dambi isku darsanaysa waxay saas u sameynaysaa waxay tahay wax walba waxa uga qaalisan waxay tahay waa sharafteeda marka adduunka ku noolnahay subxaanallahi casa wajal waxaan dhihi jiray waagi hore nimanka aad ugu dhagnaan jiray waxaan dhihi jiray nimanka ilmihiina korsado way jireen qoom walba oo dhibaato isku geysta ilaahay uma keen inay ayaga isku keenaan mahane dumarka wuxuu ayaga isku keenan waxa ku dhacaya waa waxay ayaga isku keeneen waayo waxyaabii aan laga xishoo jiray ayay banaanka imaadeen war waxaan xasuusanaa markii aan soo korayay oo ilaahay kuma darnaaday aan waqtiga ee gabarnimada soo gaarayay waxaan xasuustaa xataa in laga xishoo jiray heblo nin ayay qodbasiro ku guursatay ama nin baa gabar intuu mehersado oo cidiisa ka soo doono asagoon guriga geysanin ayuu banaanka ku uureynayaa gabadhaas sharafteeda iyo sharafta cideeda ayaa waxaa la dhihi jiray beerta lala galay waayo heblaayo banaanka lagu uuriyay heerkaasaan waxaan isla gaarsiiyay inaan sharafteena ilaashano heerkaas baa mari jirnay marka laakiin wixii hore war soo dhaafba gabar ilaahay kuma darnaaday cid u joogta sidee ku keenaysaa iyadoo social media ku raadsanaysa magac ama qof ku eedeynaysa inay baraha bulshada soo istaagto ay tiraahdo war cunug baan intaan meher la'aan ku dhacay baan cunug dhalay markaasaa la igu inkaray war waxaa waaye dumarow sidaan ka dhaafa war wixii xishoodkii meeyey xaguu aada xishoodkii wax kastoo dhacaya dumarka ku dhacaya waa wax ay ayaga isku geysteen waxaan kaloo xasuustaa dumarka waxyaabo badan ay ka xishoon jireen hataa xasuustaa markaan yaraayo iskuulka aadi jiray lacag bareegana la siin jiray oo aan bas ku raacno iyo markii bareega lala soo baxo aan wax ku cunno waalidkeen waxay dhihi jireen bareega markaad cunaysaan wiilasha hortooda ha ku cuninine galaaska usoo qaatee ku cuna baa waalidkeen nagu tarbiyeyn jiray waxaan xasuustaa hooyaday markay igu aragto anigoo banaanka janaato ku cunaya walaahi habeenkaas waa ciqaabteedaan mari jiray waxaa arkaysaa gabar hooyadeed u imaanaysa dhehaysa hooyo ninkaan gogol dhaaf la suubiyey oo cunugaana iga dhalay subxaanallah halkii gabdhihii hore ay ka xishoo jireen hooyo ninkaan baan la sheekaystaa oo ilaah kuma dara aan rabaa inaan guursado ayay gabdhihii hore ka xishoon jireen warragow idinkana gabdhaha waxaad ku dhiirigelinaysaan iska daaya waayo gabar ayaad social media intay soo istaagto ama ninkeeda ag fadhiya ama daawanaya ama ilaah kuma darnaadee markaasay
cawradeeda meesha oo loogu talagalay inay barayfatka u ahaato sariirta ugu ahaato ayay intay halkaas soo istaagto oo waxay rabto samayso ayuu haddana ninkeedina waa ag fadhiyaa ama waa daawanayaa ama gabdhihii asturnaayo guriga ku asturnaa ninkaas aadi mayee gabadhaas meeshaas cawradeeda ka muujinaysa ayuu aadayaa markaasi gabdhihii waxay u maleeyeen gabar walba cawradeeda inay banayso inay nin ku helayso hadday nimanka ay gabarba gabadhay ka sharaf badan tahay ama gabarba gabar bay ka akhlaaq badan tada gabadhaas ma u malaynaysa inay nin la-aan noqonayso nin la-aan ma noqonayso waxaan boqolkiiba boqolka hubaa in xatay maanta ugu tala gasho ninka ugu qaalisan inay helayso aan boqolkiiba hubaa sababtoo ah macno maba lalahaanbo raggii war gabadh waxaa waagi hore xataa waxaa la raadin jiray gabadhan asalkeedii xaggee kasoo jeedaa hadday familkaas gabar anshaxumo ama waxyaabo anshaxumaa lagu sheegay hadday gabadhaas ku jiri jirto gabar kastoo familkaas ka dhalatay looma guur doonan jirin oo guurka waa laga soo hor istaagi jiray markaasaa hadeertaan waxaaba caadi noqotaybo inay gabar walba ay soo istaagto meeqa gabaraa soo istaagtay midaa shaqrisheeye ku dhigtay mid kaleeta wiil kaloo erosh la dhahay ku dhigtay hadda waa kana famil dhan oo wada dhisan raagi kusoo dhigtay markaasa dadkii aniga waxaan fiiriyaa commentayaasha mogta gabar ayaa waxay tiri markii dambe ha bedesho ha tiraahdo ilaah kuma darnaadee ha tiraahdo meher buu ku dhashay laakiin markii hore waxay tiri aniga iyo wiilkaas raaga la yiraahdo ayaa cunug isku dhalnay si sharci daraa dadkii ma dhihine naa isku xisho naa maxaa kaa qaldan ma dhihine waa lala booboodo raaga DNA test ha ka qaado cunuga markaasaan anagii waxaan magac u samaynaynaa sanadii cunuga xataa hadduu ninkaas lagu sheegayo uu dhalay oo say sheegaysana meher la-aan uu ku dhashay anagu ma ogeen meel isku mehersadeen iyo meel iskula seexdeen say sheegaysa uu meher la-aan ku dhashay sheekh shibili sheekh culamo kastaa ka hadashay magaciisa dhaxal ma siin karo ilaah kuma dara magaciisa ma siin karo xataa asagoo u ceeb asturaya ma samayn karo inuu magac intuu siiyo cunuga faamilkiisa u geeyo waayo dembigu galay dembigaas ayaa ka dembi badan cunuga muxuu galabsan dabcan intiina waxa iswaraysanaysan cunug yarka innocent waa waxba ma galabsan laakiin waxa la xanibayaa waxay tahay in ay saanidu ama ilmaha aan meher la-aanta ku dhalan meher la-aanta ku dhashay in ay caadi noqoto normal noqoto ayaa laga hortagaya habar walba marka waxay ka baqaysaa fiiriya waa ceeb daba taala kow sharafteedii hadday nin hesho xataa cunugeeda mar walba ay aragto ilaahay ayay u toobad keenaysaa mar walba ay aragto waa cunuga wuxuu qaadanayaa magaca hooyadiis ayuu qaadanayaa already magacaas cunugaas kama harayo qof magac siinayana ma jirayo hadduu qof damco xataa inuu u ceeb asturo ma samayn karo marka anaga nooga dhiginina ilmaha naga fadaraynina awlaad baan dhalnay dad baa soo koraya wiilasha soo koraya xataa waxay u malaynayaan gabar meesha ka nikinaysa inay caadi tahay gabar sheegatay inay soo sinaysato cunug dhashay inay caadi tahay waxaan mujtamaca fasahaadka ah yaan caadi laga dhigin waxaan waa in la baangareeyaa gabadhii banaanka cawradeeda isku qaawisa waa in la baangareeyo la yiraahdaa gabadhaas lama guursan karo ayada iska dhaafay macaa ehelkeeda siday gabar walba ehelkeed ay u ceshtaan waayo aniga ilaahay uguma kalifee gabar maanta ehelkayga haddii la dhaho gabadhaas guur la-aan baa ku dhacday hadhowti kuwa dambe oo soo korayana waxaan ka ilaalinayaa inay gabadhaas oo kala noqdaan marka haddii la baangareeyo gabadhii banaanka cawradeeda kusoo waxaysan la baangareeyo gabadhii ilaahay kuma darnaade cunug sharci daraa la baangareeyo guur la-aan ay ku noqoto gabar walba waxay u baqaysaa sharafteeda wallaahi waxaan xasuustaa gabar markii aan maqalno dariska inta la guursaday ayaa subaxii lasoo furay maxaa loo soo furay gabadhaas gabar bikraa ma ahayn markaasaan waxaan ka baqi jirnay nafteena in gabarnimadeeda nala dhaafsiiyo ayaan waxaan ka cabsan jirnay in sida gabadhaas ku dhacdo kale nagu dhacdo markaan baxayno wallaahi xataa markaan aan America soo galay anigoo da-yara soo galay wiilasha ila shaqeeya ama agaarka ah ama qaraabada xataa haddaan muufi aadayo banaanka aadaya 4 ama 5 ayaa i raaci jirtay mid walba taleefankayga markuu soo dhaco daf intuu iga siistu fiirin jiray waxaase anigana raalli ayaan ooga ahaan jiray inay saas ii waardigeeyaan sababtoo ah samcadayda ayaa ku jirta in sharaftayda aan ilaashado waayo inaan aniga dhinto iyo in sharaftayda lagu dheelo waxa iiga xun in sharaftayda lagu dheelo marka anaga waxaan jiilkan fasahaadkan gabar walba intay social media soo istaagto ariyaa cunug meher la-aan laga dhacay dad waxaan arkay dhahaya war gabadha waa dulmane gabadha ayadaa jidka soo istaagtay
cunuga yaa lacayna cunug yar oo innocentiya cid wax ka sheegi karta xaasha cunug qofkii wax ka sheega waa qalad cunugna waxba lagama sheegin waxaa la yiri naagtan cunuga DNA test ha looga qaado maxaa DNA test horta ka horeeya cunug sharci darro ku dhashay DNA testigiisa iyo DNA test la'aantiisa wax ay tarayso haba yaraatee ma jirto familkiya lagu soo dhagayaa in rabo gabadhaas waxa laga yaabaa inay familkaas inay burburiso loogu tala galay ama waxa laga yaabaa inay caan ku raadinayso gabadha shaqrishaye dhahaysay cunug buu iga dhalay markuu habaartamay waxay tiri been ba ahaa wiilkii caruush sidoo kale oo South Africa war waxaas waxa ku dhiirigelinaya waxay tahay gabar walbo samcad xumo meesha la soo istaagta hadii baan lagu qaban lahaa waxaan waa wax fasahaada oo jiilkeena lagu fasahaadinayo hadii anaga aan ka badbaadnay jiilkeena dambe ayay u daran tahay gabdhaheena ayay u daran tahay kuwa aan dhalnay wiilasheena ayay u daran tahay waayo waxa fasahaadaya ilmihii sharci la'aanta ku dhashay ayaa badanaya markaas aad kala aqoon qofka xalaasha iyo qofka xaaraanta la kala aqoonin marka asxaabay intaas ayaan maanta videogeena uu ku ekaanaya iga raranaanada aan qof inaan ku xadgudub uguma tala galin laakiin waxaan waa wax fasahaada loogu tala galay gabdhaha wixii ay ka xishoon jireen ayaa hadda waxa laga dhigayaa wax normalna ma ahan meelay normal ku tahayna ma jirto marka anigu waxaan dhihi lahaa arintan gabar kasta oo samcadeeda ku dheesho ilaa gabdhaha waa la dulmiyaa qaar oo waa la kufsada oo dhibaato loo geystaa laakiin gabdhaha u bareeraya inay jidka soo fariistaan war xataa haday dhacday xataa gabadhaas inay jidka soo fariisto xaq uma lahayn waxay ahayd tartiib inay waxeeda u dhamaysato ama ehelkiisa ha ahaato ama asaga ha ahaato laakiin inay intay baraha bulshada soo sheegto koow dambiga ay geysatay waxaa ka daran fasahaadka ay ku fasahaadinayso jiilkeena dambe macquul lamaana mana aqbali doono gabdha idinkuna ha aqbalina inay jiilkeena lagu fasahaadiyo in cunug sharci la ku darro ku tahayna caadi ay tahay gabar inay intay sinaysato publica soo fariisatana ka sheekaysana caadi ay tahay gabar intay jirkeeda ka ganacsato isi soo qaawiso publica soo istaagtana ay baarkada caadi tahay haddii aan isku duubnaano waxaan fasahaad waaye ilaah kumtar anaga war gaalada xataa gaalada kuma faanto inay sinaysteen dadka gaalada ah oo aan diinta islaamka haysanin jirkooda hadday ka ganacsadaan xataa intay meel soo istaagaan jirkeygaan ka ganacsadaa ma yiraahdaan wixii gaalada ay ka xishoonaysay ayaa anagoo muslimiina la rabaa in anaga nagula fasahaadiyo waxaani waa fasahaad ka socda social media mana aqbali doono jiilkeena in lagu fasahaadiyo intaas ayaan oga baxayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu haddaa idku xadgudbana dee waa igu sheegi kartiin commentiga waa igula wadaagi kartiin haddii wax xadgudub yihiinna waxaan waa in isku tagno in laga hadlo loo baahan yahay jiilkeenana lagu fasahaadiyo loo baahan yahay waaye gabar walba sharafteeda ayaa ka qiimo badan inay dhimato waxay tahay gabdhihii naagtii isqaawisabo nin baa guursadaa la leeyahay naagtii wacal sheegataba nin baa ku qaatay war nimanku maxay tahay gabdho sharaf badan gabar bay ka sharaf badan tahay ayaa helaysaa waxaad guursanaysiin wax ku darsanaysiinna nimanow idinkuna iska fiiriya fasahaadkan idinka ayaa ugu wacan dumarka intaasaan oga baxayaa waa salaamatiin intaan video lamidna oo kulmi doono assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu